Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Maalin wanaagsan saaxiibada aan halkan ku wada saaxiibno ku soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaca caalamka naga soo gaaray waa maalinimo Talaada taariikhda ku beegan tahay 7 bisha 10aad 2019 qodobadan idin haynana waxaa kamid ah shir maanta uga furmay magaalada Geneva iyo Soomaaliya oo ka qayb galaysa khilaaf ka taagan dhismaha golayaasha deegaanka degmada Buulaburde madaxweynaha Puntland oo magacaabay taliye ciidan qodobadan dhanka caalamka idin kaga haynana waxaa kamid ah Sacuudiga ayaa lamaanayaasha aan isguursan ee ajnabiga kala u ogolaaday in ay qolal ka kiraysan karaan hoteelada dalkaasi qodobadaas qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow insha Allah hadduu Allah u wadaaleedmo daawan doontaan fadlan hadaad ku cusub tahay YouTube keenan subscribe dheh si aad ula socotid xogo dheeraad ah aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya shirka 7aad ee hay'adda qaxootiga adduunka ayaa maanta ka furmay magaalada Geneva ee dalka Switzerland waxaana ka qayb galaya wufuud heer caalami ah shirkan ayaa sanadkan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha qaxootiga iyo dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha sidii xal loogu heli lahaa nolol cusubna loogu sameyn lahaa Soomaaliya ayaa shirkaasi waxa uu matalaya wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Maxamed Sibriye waxaana la filayaa in madashaasi ay khudbad ka jeediyaan wafdiga ka socda Soomaaliya hay'adda qaxootiga adduunka ayaa sheegtay in dhibaatooyin xoog leh ay wajahayaan dadka qaxootiga ayna u sii dheer tahay mustaqbal la'aan haysta jiilalka ka dhasha qaxootiga iyo sidoo kale caafimaad darro maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ka soo horjeestay habraacii doorashooyinka baarlamaanka Jubbaland ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo la hadlayay BBC-da ayaa sheegay in warqadaasi ay tahay mid heer marsan sharciga wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa yiri waxaana u aragnaa in ay tahay mid sharciga iyo dastuurka dalka u yaala heerar marsan warqada ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ayuu yiri Cabdi Xuseen wasiirka warfaafinta Jubbaland wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa dowladda federaalka ku eedeeyay in maalin walba ay lalmato maamul goboleedyada wuxuuna intaasi sii raaciyay in dhawaan ay qabanayaan caleemo saar madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam khilaaf ayaa ka taagan dhismaha golaha deegaanka Buulaburde waxaana xilligan jira khilaaf ka dhexdhashay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle oo wada qorshe ku saabsan sidii loo dhisi lahaa golaha deegaanka degmada Buulaburde ay yeelanayso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa magacaabay taliye ciidan wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland waxa taliye loogu magacaabay qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo Sanaag ee maamulka Puntland madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa heer madaxweyne LR 79 October 2019 ku magacaabay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka maamulka Puntland markuu arkay kartidiisa aqoontiisa iyo howlkarnimadiisa ciidan wuxuu xeeriyay in gaashaanle dhexe Muumin Cabdi Shiro loo magacaabo taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal xeerkan waxa uu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo waa uu saxiixay dhinaca kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa xeer madaxweyne LR 78 October 2019 ku magacaabay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka maamulka Puntland markuu arkay kartidiisa iyo aqoontiisa howlkarnimadiisa ciidannimo wuxuu xeeriyay in gaashaanle dhexe Bashiir Cali Maxamed loo magacaabay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixo wuuna saxiixay madaxweynuhu wali waxaynu ku guda jirnaa qodobada warka haatanna qodobada dhanka caalamka Sacuudiga ayaa lamaanayaasha isguursan ee ajaanibta ah u ogolaaday in ay qolal ka kiraysan karaan hoteelada dalkaasi kadib markii boqortooyada dhawaan ay shaaca ka qaaday hab u gaar ah oo dalku gal loogu ogolaanayo dalxiisayaasha in ay tagi karaan dalkaasi waxaana sidoo kale loo dabcin doonaa haweenka dalxiiska ah
xeerka labiska ee adag waxaana haweenka loo ogolaanaya ayaa la yiri in ay kareysan karaan hoteelada iyagoo bilaa maxram ah horaan lamaanayaasha isqaba waxa la weydiin jiray in ay la yimaadaan cadeymo isla markaasna ay soo bandhigaan warqad muujinaysa xilliga ay isguursadeen talaabadaas ayaa imaanaysa xilli dawladda Sacuudiga ay wado barnaamijyo lagu xoojinayo dalxiiska dalkaasi intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa saaxiibayaal war wixii dalka daafaca caalamka naga soo gaaray fadlan hadaad ku cusub tahay page-kan subscribe si aad ula socotid xogo dheeraad ah